munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa waxa lagu dhiirigelinayay isla markaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tagay ee 2019 waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka wasiirka ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaraddaasi ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Said iyo agaasimo waaxeedyada ka tirsan wasaaraddaasi. ujeedada xafladdu waa in la abaal mariyo shaqaalihii mutaystay hawsha qaranka ay u hayaana sida daacadnimada iyo kartida iyo hufnaanta leh uga qayb qaatay. abaalmarintaasi waxay daaran tahay inay ku daydaan shaqaalaha kale oo lagu daydo roob model noqdaan. waxa ugu weyn ee lagu dooranayay wuxuu ahaa attendance ka iskaga mid noqdaan waxa lagu dooranayay halabuurka iyo kartida iyo sida shaqada u qabanaya. waxa xusid mudan shaqaalaha marka koowaad la soo gudbiyay faceka koowaadna loo soo gudbiyay tiradoodu inay ahayd 42 shaqaalaha. agaasimayaashii soo gudbiyay mararka qaar kood bay 3 qof keenayeen oo ilaa 3 qof waan kala saari kari waayay anigu wax walba waa iskaga mid. macnaheedu markaas 9 waxaan u soo saarnay si aanay tiradu inoogu badan wax laga yaabaa dad isku mid oo dirqi ku kala saaran inay jiraan. waxa farxad noo ah inaan shaqaalaha la abaal marinaya aanay ku koobnayn shaqaalaha wasaaradda ee Hargeysa kaliya ay yihiin dhammaan gobolladoo dhan. waa waajib qaran in qofka dadaalo la xuso. waa maamuus iyo sharaf in shaqaale weynaha wasaaraddu ayagoo wada wanaagsan haddana kuwa kamid ah la tilmaamo. waxa ammaanteeda leh oo wasiirkii agaasimaha guudna garweynta nuugu yihiin inaanaan sanadkii shaqaalaha ayaga xusine inaanu 3 biloodba hal mar shaqaalaha ayaga xusno. runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta kuwii ugu mudnaa ee loo gartay inkastay dhammaan shaqaaluhu mudan yihiin haddana shaqaaluhu soo saartay kuwii ugu mudnaa ay noogu sheegeen. waxaan leenahay aan ku faraxsanahay. wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boss Miram Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay waxaanay bogaadiyeen shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. wasiirkiina wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka inuu yahay nin aad u dadaal badan aadna idinku ordo waliba shaqaalihiisa meel walba kala hadla 4 saac intuu ka maqayo waxba idinku maqayo. xukuumadda waxay u tahay haybad iyo sharaf in la ogaado dadkeeda shaqaalihii waxay qabaan inay shaqaaluhu xuquuq ay helaan. hadduu walaalka la abaal mariyo uu helo adna waxaad ogaataa inaad xilligiisa ku xigayso. maalin baa iman doonto qofka shaqaalaha dawladda ah uu ka qiimo badan yahay qofka u shaqeeya private sector-ka. taas ku abshira markaad caafimaad hesho markaad dhul adeegtaad hesho marka caruurtaada iyo ubadkaaga la keergareeyo dhammaanteena waxaasi mar qura ma wada imanayaan way istaba socdaan ku talagala waxaana inoo imanayaan markaad idinku xilkiina gudataan. qofka la abaal mariyay way naga midun qofka kale aan la abaal marin ee shaqaalihiina wax weeyaan waajibaadkiisa inuu guto xoojiyo waayo waxa sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo maamuus bay noogu filan qofku inuu waajibaadkiisa guto. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha kula dardaarmay inay sii laban shaqadooda isagoo bogaadiyay inta loo soo xulay inay ahaayeen shaqaalihii shaqada ugu badan qabtay sanadkii 2019. idgaal guuleysatay ma jirto guushana waanu wada leenahay sababtoo magac baynu wadaagnaa hal magac oo ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. marka dhammaanteen waynu wada guuleysanay. inaga maanta abaalgudkeenu noqon maayo shahaado 19 shaqaalaha waxa lagu abaalgudi doona shahaado iyo qof kastaba lacag baa la siin doona insha Allah haddii la ka dhigo. runtii waxaan mar labaad jecelahay inaan halkan anigu mahadnaqo shaqaalaha
sababtaa sharafta aynu leenahay waa mid aad idinku noo samayseen anaguna insha Allah waxaan jeclaynaynaa abaalkiina wixii taalkayga aan u dadaalo ugu dambeyntiina halkaasi waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkaasi waa Idris Beershiya telefishinka Universal Hargeysa.